kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Goobjoog TV oo idin kaga imaanaya xarunta Muqdisho qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah dawladda Soomaaliya ayaa dalka dibadiisa u qaaday qaar ka mid ah dad daawacyo ah oo dalka wax looga qaban waayay waxaad sidoo kale daawan doontaan maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa xukunay xabsida in ku rida eedaysanayaal ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baye Baarlamaanka dalka Yurubna waxa ay codsadeen in go'doominta laga qaado dalkaasi qadar. Dawladda Pakistan waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaarad duuriyo la'aan ah oo ay lahayd dawladda Iran. Qodobada iyo kuwa kale ayaad wararka Goobjoog TV ku daawan doontaan. Marka la ku soo dhawaada wararka Goobjoog TV dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in dalka dibadiisa loo qaaday qaar ka mid ah bukaanno qabay dhaawacyo halis ah oo ka soo gaareen qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo dalka wax looga qaban waayay 14 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan kuna waxyeeloobay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta laga ambabixiyay magaalada Muqdisho waxaana lagu wadaa in la geeyay dalka Saudi Arabia si xaaladooda caafimaad wax looga qabto guddi uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in tirakoob iyo qiimeyn ay ku sameeyaan dhaawacyada kala duwan ee ku jira isbitaalada ayaa soo xulay 14 ruux oo isbitaalo kala duwan oo 3 gaaraya laga keenay Dr. Maxamed Yuusuf agaasimaha isbitaalka Madiina xubinna ka ah guddiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay in qiimeyn ay ku sameeyaan sida ay u kala liitaan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sharaxay tirada la qaadayo iyo qaababka lagu xushay isbitaalka Madiina waxa ila joogo guddi oo yaani laga soo magacaabay ra'iisul wasaaraha in aan soo wada xulno bukaanno oo aan markii aan baaritaanno ku soo binnay oo aan aragnay kulligooda say u badan yihiin horta waa qarax iyo xabad aana dalka lagu daaweyn karin nasiib dadkii waa soo aruurinay muddo isbitaalka jiifeen maanta waa la qaadaa waxaa loo qaadayaa dowladda dalka Sacuudiga Sacuudi Arabiya loo qaadayaa waa la soo daaweynaa arrintaasi waxa waaye arrin oo aan ku faraxsanahay tirada maanta la qaadayo waxa waaye 14 qof waa dumar oo dhan waxaa ku jirto hal gabar hal islaam baa ku jirto oo dhaawac xun madaxa ka gaaray inta kale waa rag dhanka kale qaar ka mid ah dadka loo qaadayo Sacuudiga ee xaaladooda caafimaad wax looga qaban doono ayaa la hadlay Goobjoog iyaga oo cabiraya dareenkooda ku aadan fursadan ay u heleen in dibadda wax looga qabto xaaladooda caafimaad waa Sacdan Maxamuud waxaan maanta halkan u nimiday danaha shacabka Soomaaliyeed dhibaatadiina gaartay in dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gheyr Allah siiyey ay daryeel caafimaad noo fidis duwaa ku mahadsan yihiin waxaan leenahay Farmaajo madaxweynaha dalka waa hogaamiyihii ummadda isaga iyo ra'iisul wasaare gheyr halganka iyo daryeelka iyo dadnimada ay nala garab istaageen oo nagu caawiyeen waa ku mahadsan yihiin waana soo dhaweyhiin waxaa la yidhahdaa maxaa cabdullahi ismaan waa la yidhahdaa waxaan ku soo dhaawacmay qaraxii kaawguday u horreeyey oo maalintii la doortay madaxweynaha Farmaajo u horreeyey waxaan ka mid ahay qaraxii isku soo booqday isbitaal Madiina oo ka ballan qaaday in caawin nolo fidan doono marka caawinadii intaas bilowda aan sugeyn alxamdulillaah ilaahay oo maanta uu soo saqiray in lala qaado marka dowladdayna oo noo gargaar weyn noo fidisay iyo dowladda kale oo asxaan noo samaysay in ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu ka abaalmariyo intii Soomaalidu ayadan gargaarkan oo gac weyn ka geysteen waxaan leenahay ilaahay sama Allah gaarsiiyo marka laga tago tiradan dhaawacyada qaba ee loo qaaday dalka Sacuudi Carabiya si loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad waxaa kale oo jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku soo waxyeeloobay qaraxyo kala duwan oo caasimadda iyo gobollada ka dhacay dowladda ayayna gargaar ka sugayaan Calaadul Muumin Goobjoog Muqdisho waxaa soo hagaagaya dhaawacyadii ku waxyeeloobay degmada Wadajir qaraxii shalay ka dhacay
waxa lagu dabiibaya qaar ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho kuwaas oo dhaqaatiirta ay sheegeen in xaaladooda ay sidii hore ka soo hagaagayso. Maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay tiradii dhaawacyada ahaa ee shalay soo gaartay isbitaalka. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina Dr. Duniya Maxamed oo la hadashay Goobjoog ayaa sheegtay in isbitaalka dhaawacyada la soo gaarsiiyay intooda badan ay la tacaaleen, iyadoo oo sheegtay in ay jiraan dhaawacyo kale oo dalka dibadiisa u baahan in wax looga qabto, kuwaas oo dhanka nerfaha wax ka qabto. Waxa ay sheegtay Dr. Duniya in isbitaalka si weyn uu la tacaalayo bukaan walba oo la keeno isbitaalka. Dadka shalayto waxa ku soo kordhay, waxaan u maleynayaa wax yar qarax kale oo jiray in looga keeno dad asna tiro yar ah. Dadkaas oo laabasho ahaan iyo soo gelis ahaan aan tiradooda ku koobi karno ilaa 18 qofood. Kuwii markii hore dhinaca madiyo laga keenay iyo kuwii dambaba 18 qofood, 4 ka mid ah ayaa laabatay, 14 waxaan noqdeen dadka jiifa. Waxaa jira meydad badan oo la soo geliyey oo ilaa 7 ah, iyagoo 6 waxaa gelinkii dambe kusoo darmay hal qof. Meydadkaasna waxay ahaayeen kuwa isbitaalka ay heladooda markaas ay ku kontroolinayeen ama ku ogaanayeen inuu qofkoodii saxda ahaa yahay. Dhammaan dadkaas annaga jiifinay waxaan u qabanay howlihii caafimaad ay u baahnaayeen, oo markaas qaliimada kala duwan ahaa, walow ay jireen dad dhaawacyadooda ay qaarna cuslaayeen qaarna ay fududaayeen. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa haddana inta u dhiman inay u dhammaystirto, caafimaadkoodana wax weyn aan ka qabnaa in ay soo roonaanayo. Bukaanada aan celino waa bukaanada mar walba iyagoo xaaladooda ay la kulmaan accidentigaas oo kale wax weyn ma gaaraan. Dabcan qofkaas markaas waa cabsi badan iyo walwal badan uu qabaa. Waxaan ka siinaa inuusan waxba qabin oo xaaladiisa ay ka fiican tahay in loo jiifiyo isbitaalka gudihiisa, balse uu deganaansho badan iyo maaragtay inaan kala talino waxa haya inuu si kaleeto oo nasasho ah uu ku bedesho gurigiisana uu dib ugu laabto. Ma celino dad u baahan isbitaalka, service la-aanna kuma dhacdo. Marka taas waxaan u nahay waxaan u joogno ama muddada dheerba aan gacanta ku sugno. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan oo iskugu jira dil iyo xabsi daa'im waxa ay ku rogtay eedeysanayaal ku sugnaa magaalada Baydhabo. Maxkamadda waxa ay xabsi dil toogasho ah ay ku xukuntay Maxamed Aadan Cali oo lagu soo oogay inuu ka dambeeyay dil masjid ku yaala magaalada Baydhabo loogu geystay Sheekh Aadan Maxamed Madeer. Bishan ayay ahayd xilli haween ah. Sheekh Madeer Sheekh Madgam, isagoo ku tukanayay salaada taraawiixda masaajid ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo, ayaa kooxo weysan ay ku dhex dileen masaajidka gudihiisa. Saddexdan dhalinyaro ayaa ciidamada u soo qabteen in falka dilkaasi ay ka dambeeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maalintii shalay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha saddexda qof inay dilka geysteen. Dhageysi kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddexda eedeysane, iyadoona mid ka mid ah ay ku xukuntay dil toogasho, labada kana ay ku xukuntay xabsi daa'im ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaale sare Xasan Cali Shuute ayaa ku dhabaaqaya xukunka ay maxkamaddu riday. Bismillah. Marka ay taariikhdu ahayd 20kii bishii 6aad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: kow, Maxamed Aadan Cali Boorow 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed ku dhashay Bakool; labo, Soomow Cali Aadan Ilka Case 23 jir ah, ina Makaay Isaaq Keerow ku dhashay Bakool; saddex, Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed ku dhashay Waajid; kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kala ah eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Cali Boorow waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Aliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheekh Aadan Warshiikh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay 2 xabad oo uu ka riday biskoolad makaarof ah 15kii bishii 6aad 2017.
laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Eedaysanaha labaad, Soomo Cali Aadan ilka cas, waxaa lagu soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilka qorsheysan, isla markaana uu gacan ku siiyay eedaysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladii uu ku howlgalayay. Eedaysanaha saddexaad, Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qoorgaab, waxaa lagu soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedaysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana uu laba xabad ku dhiftay Sheikh Madeer Madgaab Aliyow oo ku jira salaada taraawiixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladii uu falka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Soomo Cali Aadan ilka case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana lagu soo qabtay bistoolad makaarof ah, hawshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qoorgaab. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer-eelinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembeelayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: kow, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Aliyow; labo, Soomo Cali Aadan ilka case Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in; ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay beryihii dambe waday xukuno dil iyo xabsi daa'in ah ku ridaysay dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan dilalka ka dhaca dalka, kuwaasi oo loo geystay dadka bulshada waxgalka u ah. Sheekh Madeer wuxuu ka mid ahaa ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir War Cadde, TV-ga iraadiyaha Goobjoog, Baydhabo. Cudurka shubanbiyoodka ayaa shantii bilood ee ugu dambeeyay si weyn ugu faafay Soomaaliya. Deegaano badan ayuu cudurka ku faafay iyadoo saameynta ugu badan uu u geystay. Haddaba warbixin ku saabsan labadii bilood ee ugu dambeeyay tirada cudurkaasi u dhimatay ayaa daawanaysaan. Shubanka oo labadii bilood ee u dambeeyay ku faafay deegaano kala duwan ayaa warbixinadii u dambeeyay waxay sheegayaan in deegaanada gobolka Sanaag ay ka mid yihiin meelaha cusub ee shubanku gaaray, waxaana deegaanada Dhahar todobaadkan ku geeriyooday 3 ruux, halka Goof oo isla Sanaag ka tirsan iyadana 2 ruux oo kale ugu geeriyoodeen shubanka. Isla Sanaag deegaanada Xamaas oo dhanka waqooyi 20 km ka xigta magaalada Ceregaabo, 2 ruux oo mid caruur yahay ayaa shubanka u dhimatay. Burco oo ka mid ahayd meelaha dadku aadka ugu dhinteen shubanku, ugu yaraan 30 ruux in ka badan ayuu shubanka u geeriyootay, waxaana weli hadda isbitaalada jiifa tirada intaasi ka badan. Wajaale, Baki iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal iyagana isku dar ahaan in ka badan 10 ruux ayaa u geeriyootay shubanka bishan socota, waxaana sidoo kale la sheegayaa in deegaanada Saylac odayda ahi uu shubanka u geeriyooday. Puntland deegaano ka mid ah ayuu sidoo kale shubanku ka jira, waxaana u dambeeyay 5 ruux oo u geeriyootay deegaanka Xarfo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana isla isbitaalka Xarfo yaalla ku dhawaad 10 ruux oo sidoo kale soo riitay shubanku. In ka badan 10 caruur ah oo lagu daryeelo xarun darbijiifka u gaar ah oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa iyagana isbitaal la dhigay kadib markii shubanku soo riitay bartamihii bishan. Deegaanka Baadiyaa oo hoos yimaada Laascaanood ayaa iyagana laga soo sheegayaa in 2 ruux ay u geeriyeen shubanka. Warbixin ay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunka waxay sheegaysaa in toddobaadkii u horreeyay ee bishan hadda socota guud ahaan Soomaaliya uu shubanku soo riitay 2691 qof, waxaana dad xaalada kala duwan ku sugan la keenay isbitaalka gobolka Banaadir. Cumar Serbi, Goobjoog TV, Muqdisho.
waxa lagu soo gabagabeeyay shir in muddo ah u socday gudiye ka kala socda Puntland iyo Galmudug shirkaasi waxa ka qayb galay wasiirrada xildhibaano iyo masuuliyiin kale waxna muhiimada kulankaasi uu ahaa sidii loo dhameyn lahaa khilaafaad in muddo ah deegaanka ka jiray maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Galka ay xarunta gobolka mid ku gaaray heshiis afgarada kaasi oo ka koobnaa 7 qodob waxaana heshiiska ugu weynaa in la sameeyo ciidamo ka shaqeeya amaanka deegaanada gobolka Mudug ee labada dhinac iyo sidoo kale in hub ku dhigis lagu sameeyo dadka xoolo dhaqatada ee ka soo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland heshiiskan ay magaalada Galka ay ku gaareen xubnaha kala matalaya labada dhinac Galmudug iyo Puntland ayaa waxa aragtidooda ka dhiibtay bulshada qaybeeda kala duwan sida ay u arkaan heshiiskan qodobada ka soo baxay waxa soo dhaweeyneena heshiiska labada dhinac ay saxiixeen heshiiskaas han noqdo heshiis mira dhala labada dhinac labada maamul ha loo naxo shacabka ummada muslimka ha loo naxo ummada sooman ha loo naxo ummadu abaaro wax yeeshay oo dhiban ha loo naxo reegaal kacyood dibka ka daayaan shacabka labada dhinacba qolo ka fiican maray qoladaas fiican iyo qoladaas fiican midna ma jirto labada qoloba waa qaldan yihiin waxa la baabinaya lagu maadahay waa shacabki waxa dhamaanahay waa wiilasheen yar yara waxa maanta aan macna darro mid aan isku haysano wax la isku haysto aan jirin oo maanta wada hadal lagu dhameyn karo ama nabad lagu dhameyn karo ama dhaqan soo jireen aan noo aha in wax walba la xaliyo geed hoostiis lagu xaliyo maanta waxay noqotay qori iyo xabad heshiiskaas maanta aad heshiiskaas aad maanta ku dugteen mid miro dhala ha noqdo mid laga sheekeeyay adduun ha noqdo war maalin walbaba heshiis la imaanaya waxba la isku xeena waxaas aqli maaha ummada horumar ha la gaarsiiyo ummada waxa loo qabto qorigaan la isku wada hal iska dhigo waxa la barto ummada aan ku guubaabino in ummada wax loo qabto aan ku guubaabino waxaan u sameyno wax maanta naga hara aan u sameyno maanta weeyo inaad dagaal iyo xabad ah Puntland Galmudug labadaba waxaan ka codsanayaa inay systemkii hore iyo aqligii hore ay wax ka bedelaan wada hadalka nabadeynta aad iyo aad baan soo weynaynaa waa ku faraxsanahay waana soo weynaa waana mid laga daahay loo baahnaa waxaan leeyahay hala dhaqan galiyo labada maamul labadooda dhinacooda qolol dhinaceeda ka taxadarto anaga waranka waa gacan baan siinaynaa reemiga daaqsinka daaq hayaana waa inay nabad ka shaqeeyaan dawladda Galmudug iyo dawladda Puntland labaduba waa inay si daacad ah lillaah iyo qalbi fiican ay ku soo dhaweeyaan anaga gacmaha ku seenaa daaqsinka isdhex gal haya oo inta heeri guuraan 100 km ay soo daaqayaan xoolo iyo xaalad soo cabayaan waxa la soo horay u dhacay ma ahan waxyaalo badan buu gudoon yahay dadka ka shaqeynaya nabadda waa dad ka muuqata nabad iyo wanaag iyo isdhex gal ka muuqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan soo dhaweeyna soo dhaweeyneyna heshiiska u dhaxaya labada maamul Galmudug iyo Puntland kaasoo sheegaya in dadka Soomaaliyeed oo halka wada degan ay ismuujiyaan isdhexgal bulsho Soomaalinimo walaaltinimo aad iyo aad baan soo dhaweeyneyna heshiiskaasaga Soomaaliya way ka soo daashay dib hadda waxa la marayaa xilliga xadaarada iyo xilligii horumarka way soo dhawaatay baan leenahay nabadii dadkaani gobolka Mudug oo markaas caan ku ahaa in hal candhaq qabta oo cambaar leh isku dilaan laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku diina isku dhaqana isku walaala ilmaabti iyo ilmeeda wax kala qaybinaya ay isii jirinin adduunka dadka waxay kala luuqado waa kala diimo waa waxyaabo kala duwan kala dhaqan laakiin Soomaaliya ama dadka markaan u fiirino gobolka Mudug waxay ku kala duwan yihiin male laba ka utimaadii ka tagtaan ama taqaan inay waxay aqoonay isku dilaan marka taasi waxaan u aragnaa in qasaare tahay Ali Nurayn Goobjoog TV Dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka militariga ah laga bilaabo maanta la bixin doono mas'uuliyiin u hadla wasaaradda maaliyadda iyo banka dhexe waxa ay sheegeen in shaqaalaha dawladda mushaaraadkooda maanta ay bixinayaan si ay ugu la wadaagaan qaybaha kale ee bulshada farxadda ciidda in la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada waxay uga dhigan tahay warkii ugu wanaagsanaa ee dhagtooda ku soo dhaca
maadaama ay isku toosayso ciidda oo bulshadeedu maalmo naga xigan iyagoo ka walaacsanaa in ay heli doonaan xuquuqda ka maqan. Wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xajir Ibraahim ayaa sheegay in ay bixinayaan dhammaan mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidankaba si ay ugu dabaal degaan munaasabadda ciidda iyagoo faraxsanna ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda. Dowladdu waxay bixisay 5 bilood oo la soo dhaafay mushaaraadkii shaqaalaha, mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii iyo gudoonkii siyaasiinta, waana ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qorshihii iyo barnaamijkii xukuumadda oo la fulinayay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in ay sidaas ku socon doonto. Bishan May markaan hadda dhammayno waxaan bixin doonaa bisha juun mushaharkeeda, oo markaas isaguna xaq loogu yeelanayo dowladda. Waxaan u mahadcelinayaa bangiga dhexe oo runtii qeyb weyn ka ah, weliba iyadoo ay tahay waqti rabadaan ah, waqti ziyaada shaqayn doona. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa bogaadiyay tallaabadaasi wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in shaqaalaheedu ay helaan xuquuqdooda. Runtii maanta booqashadan waxay tahay kow in bulshada lala wadaago dowladda iyo waxay qabanayso. Hore waa tii sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo loo doortay in shacabka iyo dowladdu ay noqdaan dad isku xiran oo iska warqaba. Runtii taas ayay ahmiyad gaar ah ayay ra-iisul wasaaruhu gaar ahaan siiyey arrintan iyada ah. Maalmihii lasoo dhaafayna uu aada uga shaqaynayay sidii dakhliga yaree lahayo ee kooban, oo runtii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guudba ay maalin iyo habeenba uga shaqaynayeen sidii shaqaalaha mushaaraadkoodii looga gaarsiin lahaa ciidda. Bishii barakaysnayd Ramadaan baa lagu jiraa. Taasna waxaa ilaa mahadiis ah in muxuu ahaa wasaaraddii maaliyadda iyo bangigii xisaabihii guudba ay maanta usoo bandhigayaan shacabka in shaqaalihii ciiddoodii laga gaarsiin doono. Taasna waa runtii ahmiyadda koowaad, bacdama ay dowladdan tahay dowladdii nabad iyo nolol. Dhinacna amnigii ayaa laga shaqaynayo bishii barakaysan Ramadaan, ciidamada ay sidii u howlgalayeen waa la socoteen. Dhinacan kalena in shaqaalihii dowladda iyo ciidamadiiba mushaaraadkoodi la siiyo runtii ahmiyad gaar ah ayay dowladdu leedahay. Waa sida uu wasiir Xayir sheegay, shaqaalaha haddii la siiyo waxay imaanayso ayagana waajibaadkii saarnaa inay soo gutaan, oo ah in bulshada loo adeego. Dowladdu waxay u joogta waxay tahay in bulshadaas loo adeego. Fursadan annaga ka faa'iidaysanayno runtii dakhliga dowladdu wuxuu ka yimaadaa waa bulshada oo mar walba maaragtay waddan walba bulshadiisa ayaa dhaqaaluhu ka yimaadaa. Dakhligaasna wuxuu keliya ku imaan karaa iyadoo qof walba waajibaadka canshuurta ku waajibtay uu bixiyo si bulshada loogu adeego. Dowladdu waa shacabka, marka shacabkana waxaan rabnaa in kaalin mugle arrintan ka qaataan. Mar kale waxaan mahadcelinaynaa bangiga dhexe oo runtii juhdi badan ku bixiyey sidii ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo maaliyaddii yare soo xareeyeen si wanaagsan inta ugu maamulaan loo siin lahaa shaqaalihii. Ugu dambeyn, guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka waxa uu sheegay in bangigu uu bixinayo lacagta loogu talagalay shaqaalaha, isla markaasna dowladdu ay ka go'an tahay in qof kasta oo shaqaale ah uu helo waxa uu xaqa u leeyahay ee uu u dhididay ama uu shaqaystay. Tan iyo markii maamulka cusub oo dowladdaanu la doortay lagu socday oo ahaa in la dardargeliyo shaqada dowladda iyo in mushaarooyinka dadka xaqa u leh oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada moogtay si rasmiya oo joogtaa loo bixiyo, runtii waa wax lagu farxo in muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan 5-6 bilood mushaarooyinka ayaan maalinna baaqan si rasmiya loo bixinayay. Waa arrin kaalin weyn ka qaadanaysa horumarka dhaqaalaha dalka, waayo dhaqaale wax soo saar fara badan iyo dhaqaale fara badan oo dalka soo gala ma jiro. Magaaladaanu waxay ku nooshahay ama waddankaba moogtay saamayn weyn ku leh mushaarka bixintiisa waa dowladnimo, waa xaq soor iyo moogtay xaqii ummadda wixii shaqo qabta oo moogtay xaqoodii la siinayo. Waa dakhli loo abuurayo ilo fara badan oo maalintii mushaarka la bixiyo magaalada oo dhan waa qoyaysa. Waxaad moodaysaa in koo guda'ay iskuulkii iyo kharashkiisii iyo dukaamadii iyo haddii la kuran yahay kiradii iyo
biilashii bixintoodii iyo noloshii oo dhan wixii noloshoodii dhanba maalintaas xoogaa ifaysa oo moogtay oo daarmaysa oo ay nolol shii ay soo noolaanaysaa arrintaas waxay ku timinaa moogtay dadaalkaas siyaasadda oo dowladda hoggaankeedu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay xoogga ay saareen in arrintaas mushaarka la xaqiijiyo in loo bixiyo arrintaas waxay ka mid tahay barnaamijkaas weyn oo dhaqaalaha dowladda in meeshii wixii service oo dowladda ay qabanayso iyo wixii canshuurtii ummadda wixii laga soo qabtay wixii dakhliga dowladda soo gala in si fiican loo maamulayo oo meelahaas ugu mudan oo halbowlaha iyo mawtuuxoodii laga siinayo dowladda waa ku mahadsan tahay annagu banki ahaan kaalin baan ku leenahay kaalintaas aanu ku leenahay oo ah inaanu servicekaas fulintiisa aanu ugu adeegno dowladda baanu gudanaynaa saraakiishii iyo shaqaalihii hoos ku arateen iyo halkan iyo aniga guddoomiye ku-xigeenka aanu idinla fadhino waa ku mahadinaynaa dowladda howlwadanada waa ku mahadinaynaa wasiirada iyo intaa shaqadaas hawshaas fulinteeda ku howlan oo runtii dadaalkaas faraha badan ka muujisay waa ku ammaanaynaa waxay ahayd hadda ayaamaha shalay iyo waxay ahayd amar gooni ah oo ra-iisul wasaaruhu si gooni ah weliba uu xil isaga saaray oo uu yidhi mushaarka shaqaalaha waa in ciidda ka hor la bixiyaa arrintaasna deed waxa weeye waa midaan hadda aada ujeedaan oo fulaysa aada baad mahadsantihiin laga bilaabo beri ilaa sabtida waxaa la bixinayaa mushaaraadka isku darka ciidanka qaranka iyo shaqaalaha rayid waa tahay wararka Goobjoog TV ayaad wali daawanaysaan markaana xubinta ciyaaraha oo warka dhexdiisa aad ku daawataan wararka ciyaarahani waxaa ugu waaweyn daawada xilligan maalinkii hore kooxaha kubadda cagta horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta dekedda ayaa lagu dhawaaqay inuu la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta elman cabdi weli maxamuud cabdijoon ayaa horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta elman iyo sidoo kale xulka qaranka soomaaliya isagoo kula soo guuleystay kawo badan laakiin maalinkan ayaa ahaa 9 bilood isagoo ka maqnaa garoomada waxaana ugu dambeysay bishii oktoobar sanadka 2016 isagoo leelinayay kooxda kubadda cagta dekedda xilligaas ayaa kooxda kubadda cagta dekedda waxay ka qayb galaysay koobka koobka General Daud 2016 waxaana kulankii ugu dambeeyay oo leeliyay kooxda dekedda oo ay guuldaro kala kulantay kooxdiisa hore horseed ciyaar ku dhammaatay 2-1 cabdijoon ayaa saxaafad la hadlay isagoo sheegay in 4 kulan oo horta kooxdiisa kubadda cagta elman ay la soo bixi doonto bandhig wanaagsan wuxuuna taageerayaashii kooxda kubadda cagta elman ciyaartoodiisa kula dadaarmay inay isla qabsadaan maadaama hadda xilli ciyaareedka uu dhammaanabo sidoo kale cabdijoon ayaa ka warramay xagaaga soo aadan iyo inuu suuqa kala iibsiga soomaaliya uu ka soo qaadan doono ciyaartooy oo kusoo biirin doono kooxda kubadda cagta elman isla wararka erman ayaa ku jirna waxaa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta elman laacibkii hore kooxaha jenyo iyo sidoo kale emer axmed cabdiqaadir lidanyo ayaa 2014-2015 xagaagaas ugu dambeysay ka ciyaarista horyaalka soomaaliya intaas wixii ka dambeysana wuxuu ku sugnaa dalka uganda gaar ahaan magaalada kambala lidanyo ayaa kusoo laabtay caasimadda muqdisho isagoo shalay Goobjoog la hadlay wuxuuna sheegay in uu la shaqeyn doono macalin cabdijoon iyo kooxdiisa hore wuxuuna taageerayaasha kooxda kubadda cagta elman kula dadaarmay in inta ka harsan xagaaga 2016-2017 ay kooxdiisa saarto xoogga ku guuleysiga horyaalka soomaaliya oo hadda maraya loolan adag maadaama ay kooxdiisa ku jirto booska labaad ee kala sareynta horyaalka dhinaca kale waxaa lasoo saaray abaalmarinada bisha may horyaalka soomaaliya kooxaha kubadda cagta dekedda iyo sidoo kale gaadiidka ayaa abaalmarinadan ku kala guuleystay kooxda kubadda cagta dekedda ayaa 2 ka mid abaalmarintan qaatay waxay ku guuleysteen macalinka bisha iyo sidoo kale goolka bisha macalin yuu cali oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta dekedda ayaa ku guuleystay macalinka bisha may ee horyaalka soomaaliya isagoona ku garaacay macalinka kooxda kubadda cagta elman hogaaminaya ee reer uganda robert mayanji yuu cali ayaa 3-kii Oktoobar loo magacaabay jagada xilka macalinnimo ee kooxda dekedda isagoo horey ugu soo ciyaaray kooxaha elman iyo sidoo kale xulka qaranka soomaaliya macalinna usoo noqday labada dhinac yuu cali ayaa soo dhaweeyey magacaabista macalinka may inuu noqdo horyaalka soomaaliya wuxuuna sheegay kooxdiisa kubadda cagta dekedda inay ku guuleysan karaan 4 kulan ee horta horyaalka dhinaca kale laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta dekedda cabdikariin cabdalle maxamed khubaay isagana wuxuu ku guuleystay goolkii bisha ee horyaalka soomaaliya 2016-2017
laacibkan ayaa bandhig wanaagsan sameeyay isagoo kooxdiisa kubadda cagta ee degada ka caawiyay inay guulo muhiim ka gaarto horyaalka Soomaaliya. Laacibka kooxda kubadda cagta ee gadiidka khadka dhex ugu ciyaara kana soo jeeda dalka Nigeria, Oliver Agbana Sunday, ayaa isagana ku guuleystay laacibka ugu fiicnaa bisha May horyaalka Soomaaliya. Ninkan ka soo jeeda dalka Nigeria ayaa la soo baxay bandhig wanaagsan kadib markii jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee gadiidka ay u soo dhaweeyeen qaab ciyaareedka wanaagsan ee laacibkan. Markii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee gaadiidka waxay la soo baxday bandhig wanaagsan waxayna kooxdiisa kubadda cagta ee gaadiidka bishii dhamaatay ee May ka guuleystay kooxaha Muqdisho United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Wararka Afrikana waxaa ugu waaweyn laacibka kabtanka ah xulka kubadda cagta Ghana Asamoah Gyan ayaa sheegay in goolkii ugu fiicnaa abid uu ka dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya sanadii 2013. Kulankaas oo ahaa kulankii ugu horeeyay oo Asamoah Gyan u safta xulka qaranka Ghana. Asamoah Gyan ayaa la sheegay inuu berbereeyay goolalinta ciyaaraha caalamiga rekordka ciyaaraha Robin Fabashe iyo sidoo kale Eden Dzeko oo dhammaan tartamada ka dhaliyay min konton gool. Gyan oo hadda qaab amaah ugu jooda kooxda ka dhisan Imaaraadka ee lagu magacaabo Shabaab Al Ahli ayaa sheegay in gool badan uu ka dhaliyay balse goolkii ugu fiicnaa noloshiisa uu ka dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya. Goolal badan oo fiican ayaan dhaliyay oo cid walba og tahay, laakiin waxaan dhihi karaa goolkii aan ka dhaliyay qaranka Soomaaliya sanadii 2013 waa gool xasuus ah. Waa markii ugu horeysay ee dalkayga aan u safto qaranka, sidaas ayuu u sheegay saxaafadda. Gyan wuxuu axaddii lasoo dhaafay dhaliyay goolkiisa kontonaad ee heer qaran kana dhaliyay dalka Ethiopia, wuxuuna dalkiisa heer qaran u saftay 103 kulan. Ninkan sidoo kale 2006 wuxuu koobka adduunka ka dhaliyay 6 gool, waana laacibkii ugu horreeyay Afrikaana sidaas sameeya. Wararka ciyaarahana waa naga intaa daawadaya. Guud ahaan wararka Goobjoog TV aad ka daawanayseen waa naga intaa.